dheero goon ku soo celiyay waxan koori horta adduunka ilaahay nimbo meel buu ku wanaagsan yahay qaar nimba islaantiisa u heesay un hal soo tagnaan anaba intaa xabiib waxaan ku maraynaa maansooyin aanu kugu cabrayno ilaahay baa ummada yaabo keen xabiib horta saad miyaanad qalbi ilaahay inuu dhigaysan adiga waxaan ku tirin miyaadan maqal aniga oo kule adiga dulqaadkiyo dadnimada iyo dhaqanka iyo diinta iyo xushoodkiyo daacadnimo ku caano ubax diifta reebo daawashada ugu caniya daa islamoodiyey qalbi maanta weeyaay waxatay darmaantii dumarka umudnaydoo dookhayga noqoto dayax nuurayaan dalxiis meelo loo tago iyo daala aragtideeda iyo tilixda caladeedoo intuu dirirka roo galay dixid iyo dureemadu dacarkaysa saarto aan la daaqin baato duhurkiiga maanfaras aan soo dul joojoodii haalka biise iimaanka deeqay waan kugu ducaystee daayar haygu kaasimo waxay markaan sidaa ku leeyahay iyagu hees yar unbay u qaadaya muusig ma muusigaa doonay midda kale gabayada waanu iska dayno dadkii dhegaysan jiraa dhintay inta waxaan maansooyinka kugu tirina adiga ha dhegaysato qalbigu ha qoyo midda kale aan ku sheegay waxay waxayd xabiib qof waliba taariikh buu leeyahay caruurtiisu ha dhow tuure lagu xasuustay caruurtii ta noolay taariikhdayda waraqayb oo ha dhow tuure caruurta uga sheekeen dagaalkii soomaaliya berigii ay ku qaaday etoobiya ninkii galay taliyii dhowr iyo labaatanka dhinac ka dagaalami jiray galay iyo taariikhdiisa ilaa maraykanka iskuulada ingiriish loo rogay lagu dhigto waa aniga haygaahe maanta nool nin walba gabadhiisa uma taqaan siduu yahay nabaro oo caruurto nabar oo ha dhow tuule waxa weeya filinka si fiican u fahm ma fahantay xabiib marka si wacan xabiibi ii fahano caruurta i bar oo adigu i baro oo